Dowladda Ingiriiska ayaa ogolaatay qorshe dib loogu celinayo doomaha sida muhaajiriinta sida sharci darrada ku soo galay xeebaheeda, taasi oo xoojinaysa khilaafka kala dhexeeya Faransiiska ee ku aadan sida loola tacaali karo dadka faraha badan ee naftooda biimaynaya. Taariibiyaashan ayaa isku dayay inay ka gudbaan kanaalka u dhexeeya labada dal iyagoo wata doomo yaryar. Boqolaal doomood oo nooca yaryar ah ayaa safar uga yimid dhinaca Faransiiska sanadkan, iyagoo ka gudbay mid ka mid a marinada ugu mashquulka badan ee adduunka. Muhaajiriinta ka imanaya dhinaca Faransiiska ayaa intii hore ka badan xilliga xagaaga, waxaana iyadoo la xidhay marino dhowr ah hadda ay doonayaan inay soo galaan UK. Xogayaha arrimaha gudaha ee Britain ayaa u sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee Faransiiska in joojinta dadka ka soo socdaala Faransiiska ee la socda doomaha yaryar ay tahay ahmiyaddeeda koowaad. Maxamed Cali Aadan, wararka telefishinka madaxa bannaan ee Star. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.